Soomaali dhalad ma aha qof Soomaali oo aan nabar ku oolin ama aan gubnayn Soomaali dhalad ma aha marka dad madaxooda wada guban yahay dagaalada arag soo maray daqarro ku yaaliin ma qof iyo ba amerikaanka lacag ay qor lahayn hal lahay dhihi lahayn wan hubaa hubaal weeye السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال سودوادا وحاد كو سودواتان ورئيس حيسا بضان ما انتو حيلة جوغة صاحب كي ولال كي شخصيكي اوغوه ريي استاند اب كوميدي سومالي سميي انو دوكسي قرأ ماي انو اسكولي ار حسوستا ان مغالدي سان داون جيري اساقو ادو شاكينا اوك فرحتنا ما تتحكيم بياري ناس لجوغنو ما ما سنت عشر معك هذه برودكاستي انت يو فيلان وسلامة فيلان وسلامة يو سوق لي لا اتكسكس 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 أنا لو سوقي بدنا لك هذه على السوق اللي دي اتكسكس اتكسكس سدح يتوان ساعة عضوضة وحد يارد سوصار رأينا كله كله تانكي شكرا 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 معك هذا كنت تاقير جيري أمان فيلان دادك جوغو بحان الله ولا ليالو labadan saf ay galeysay aroosan fiirsaday raga dumarka laba saf ay galaa yaane war heen is dhex gala xilli aroos ka haa haa aroosida macnaheedu was daawanayeen dadka raga dumarka amiga saal dadkan fiilayni joogan igu salaan waa ka garsiina in waxaan rabaa taariikh yar inaan ka reebo dadka abdaxakiin br ku yaqaanan abdaxakiin hebel dhikarna abdaxakiin aadan jaamac leh abdaxakiin aadan jaamac waa aniga markii ugu horeeyay oo aan maqlo inta ku dhalatay aniga degmada waa bari waanu ku soo kortay ha degmada waa bari ku dhashay way aniga waa bari ku dhashay hooyadii boondare ku dhalatay ayidii boondare ku dhalatay hadaas amaanayna labeynta dhan oo jamhuuriyadda Soomaaliya ah wallahi billahi labeynta jamhuuriyadda Soomaaliya because saddex facan ka imaaday hada waa bari boondare iyo boondare marka ee xamarta lagu sheegayo waa labeynta waa bari iyo boondheer ma xamar weyn hooyadu waay oo lama diidano laakiin waa bari iyo xamar jajab iyo boondheer iyo ilbaxa ka imaad waa aamin sana mudiir waa ogolaaday inkastoo aniga adoo laakiin galkacyo ka yimid inaanan sahlanayn I'm not easy degmada hodana ka imaad ma adoo galkacyo ka imaad waa yahay buldeer mudigu waay sheekooyinkeena galeena هذا كو داون جري وايغا قصر سين جرتي وها حسوسا خلي موبايل 310 لا دهو ا ميموري انت استوديو تاغ لاك ديبو ليغو سو شوي جري اكو داون جري ما انت وكله جوغا انا كوري سنه فرح سنه وها ربا وحان كا مخلي سوماليدا كل وا دد والا دوالين ما سدح هذا قفود او ميل سوت ما بروغرامو بدنا كا سميه ايا وزاره عافمات كا تري انا ما دهين وزاره عافمات كا ها سدح قفود سومالي او ميل سوت ما ميدا والا You never know, Mark. The other thing is, Mark, Jogan Kasemi, like in Ugu, and Lobro Mudahad Jogan, Bor Aruta Mashakaya, El Mahala Molu Hikoro, Wallahi. Anaga, Walalka Kawin, a Korku Turai. Of Gumbua, Gadi. Baura Kudar Dari. Has to Ajam Sin to Kudabedi, a half sham Kimberis and Kabudi. Amada Luku Sadi. fiiri koba iga raacda koptiyan kana madax dhulku aan jigtu ku dhufsaday kama nixin ma jiro marka ninaan friend of mine oo artista wuxuu u yiri ma jiro abdaxakiin oo hadalkan run wuxuu yahay oo wasaaradda beeraha ee wasaaradda caafimaadka inay run sheegayso waxa uu sheegaa soomaali dhalad ma aha qof soomaali oo aan nabar ku oolin ama aan gubnayn soomaali dhalad ma aha marka dad madaxooda wada guban yahay dagaalada arag soo maray daqarro ku yaaliin ma qof iyo ba amerikaanka lacag ay qor lahayn hal lahay dhihi lahayn waa runtii marka sidaas ay u dhaheen saasa loo dhahay soomaalida wasaaradda caafimaadkaana tiri marka jooga ka sameeyso maxaa jooga siitu waxa laakiin waxa kala jirto wallahi waxa sidaa inta aniga jooga qor shakhsiyan marka qarqo iska joogta nabar ku qabana ilaa dameer ku haranti guda ku dhacday baawra ciyaal shanad inta xafad shanadta ka laga soo shiday waxa xusuusta Soomaali waxaan ku soo gaaray shamiintada waasha caashaar dheer falanteer ku shaqeysay sham ee guriga qololkii soo waxa la soo nafta la marnaa waa la tirtiraa marka ilmaanta alfalaaha wadata waa ku taraarixi madaxa uu ku dhufsatay waa lagu iimaanaa xal u leeyahay yaa ku yiri samee ar oo ar istaag marka istaagtaa jeeg darbax uu sii dhufnaa baas afgami marka uu sii dhacdaa xal u leeyahay ar oo shataa baata shat shataa baata cidda cidda aanay tuuf yaa
أمي سومالي شيكت أم حريهين حسن ما درت هذي قول دعي ودكو قارتي والله والله وحاسستا حافظين قبرة أو حوال لوت كنا قوين الله وصل سدا جيت كسر دعي جيت كمرك كسر دعي أفجنب ودعي مش لا قبل هاي نفتك ودكت على هاي مع سكر سو مرة بس عدوك أيد وجوكر جوكت قارتي مرك الماء هذا أنا قاعد الله هدي عجير لا قبت عجديف والله إسبتال الأوتا أنا كان ميقع مضحين وكم خلاص كان يقول لامبلا أمغلا أجد حلو أكاس مرك جبوني كنوا أوكتا ولينا وأوكي هاي وصوص صعدة وحن كربا إن دمرك يرق صومالي جوك بدنا كسمس إن جوك هرت عن كهر مرنة متك رقة كسمس رقة صو دمرك وان هو با هو بالوي